بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما إلهي سبحانه وتعالى دمرك وحوك السمي قاصة قوة إيمانك له ميزة يقيمة يقايا أبي أدوين وهك فهمك ارتا واجباتك إلهي دشك صاري سبحانه وتعالى وهك فهمك ارتا قيمها الضمرك الله يالي سيدة إلهي أمري سبحانه وتعالى إني كد ذالان حرشضة حجابك هي نرك إسلامك إلهي أصغط الماما يا أيو يريا أيها النبي نبي قانو قل لأزواجك قبلها قوحات كل حظا قل لأزواجك وبناتك اي والنساء المؤمنين حاسسك قال هذا وعلى هذا شا قبلها هذا شيء وعلى هذا شا قبلها مؤمناتك اما ويلش مؤمنين تا قبلها اجوغ الضمان او امر سي وحل امري معها ولا ليال اني درع قاتان وحل امري معها ولا ليال اني اسقاويان وحل امري معها اني تبرج يا بنان بحسميان وحل أمري معها إني كلاب يدا إيميلها أرصدك عياران لكن محل أمري يدنين عليهن من جلابي بهن إس أسطر أو إس قرية ويا قبله وحل قلت الماما وحا أغوقا لسن بيك مديهن أدونك جوغا وعيابها آت كلو جعليها أي كمديهن أدونك جوغا سيوصن ننكستا سيسهل أهلن سيوصن ننكستا قعنت أغو تاقن سيقف كستا أوصن أغو هنقل تاقن أيا وحا قالقا أدأي منكا أدأبكا ميل أسطران بلقليا سيدا درت الضمر كإسلامك وحا أغو إلهي كشرفي إني جلابي بقاتان وحا أغو أمري إني حجاب كإسلامك لبستان وحا أغو أمري إني سن إسكردقين بضيع الرقيس أهوالا ليال سيدا لفهمي كرمانتا وحد أركيسا قاوانا شيبي وحفي عن أمليين قابد رضي أي أمليين وحواناكسن وحوالبا ورب إذن أمري قيمهينا كجرة ورشرفتينا كجرة قبلها مسلمات كويس حجابة وريلهي كعب سدي جلابيب تقاتا وريلهي كعب سدي إس أسطرة وريلهي كعب سدي أمرك إلهي قاتا سبحانه وتعالى نبي صلى الله عليه وسلم لبا قالوا أيا إيمان دونتا قدا شي بويري لبا قالوا أيا إيمان دونتا آخر زمنك قوم كوة دعوك تلماما إداد حق درك الصعدة وعي وطان قروم إي أولا الأدمود دسين تلقضة أوكالي داد كي كو قراعان وحق نمي كو قراعان مقعود ومقع كميدا مقع يدا نار تسو نبي تلماما صلى الله عليه وسلم صبحي مركي روحيان عراء اللي كبحان مركي سوع راويان قلبتينا سقط يحنق اللي كسون نقضا سبحانه وتعالى قوم كاسي وقوم معروفه ليقانو قوم كاللباد رسولك وحجري والنساء والضمر كاسيات عاريات مائلات أو مميلات سيد اللور رادنا يا الله أركي قبل سيديد يتوبن جراء أو كلابك تمنايا سروال يفنانت بيوتان إسلام نمي شيغان أيام أمد النبي محمد بي شيغان أيام صومالي نمي شيغان أيام إنا لله وإنا إليه راجعون واسديد يتوبنجر واتضب يتوبنجر ووحك سير يوح مركاك وين وضمر برقب هدنا قاوم بوير نبي صلى الله عليه وسلم نم عضاء اللي لبسيهين شكر ذيك قاويهين درجس كوذي إيا جسد كوذي إن عبانيان إن عنوي قريان قبل إيمان دون أي رسول كده صلى الله عليه وسلم ودر لأيهين أدنى در بي قبان درع بي وضطا صدر كذا لدريمي كرا لصفين كرا عدان إيا مذو إيا قدود وح الله لوحا أويهي وحال أركيا سلسلة إيا كتينة أحرم
wa dumar noocaas ah dadka ayay iilaan ayagana xaqay ka iilayihiin ummaday leexinayaan buu dhahay ilaah subxaana wa tacaala waxay ka leexinayaan xaqa iyo taacada iyo diinta alle raggii maanta in badan dumar baa fidneeyey waxayna ku fidneeyeen amarka allay qaadan waayeen waxay ku fidneeyeen xijaabkay labisan waayeen waxay ku fidneeyeen catar iyo barfuun ay bannaanka la soo baxeen waxay ku fidneeyeen hadal jajaban oo aad iyo aad u jilicsan waxay ku fidneeyeen wax allaalla wixii cadaab alle lagu heli lahaa subxaana wa tacaala dumarow in badan xishooda war dumarow xaqii taacada alle ku dadaala mujtamaca dumar baa laga fiiriyaa hadday hagaagaan mujtamacu waa hagaagaa dumarku hadday xumaadaan mujtamaca intiisa kale way xumaadaan mucaawiya ibn abi sufyaan baa minbarka nebiga ku istaagay baashaan burukaday dumarku qaataan buu gacanta ku qabtay wuxuu yidhi ahlulmadiina aaway culimadiinii war aawa dadkii xaqa dadka gaarsiinaayey war aawa dadkii diinka ilaahay dadka gaarsiinaayey baashaan markay dumarku yeeshaan ayaa la halaagaa rasuulkuna xadiis ayuu ku yidhi adduunku waa macaan yahay macaanka carabkaa jecelsaad la socotaan adduunku wuu cagaaran yahay cagaarkana indhahaa jecel labadaba adduunkaa lagu soo kulmiyey ilaahay khaliif ayuu idinkaga dhigay asagoo raba inuu eega kayfa tacmaluun saad ugu camal qabanaysaan fattaqu ddunyaa wattaqu nnisaa warka cabsada adduunka dumarkana ka cabsada fidnadooda aad iyo aad uga cabsada war qabta in badan oo guryaha geliya war in badan u diida tabarushkii safarka maxram la'aanta war in badan ha u ogolaanina inay bannaanka u soo baxaan ayagoon xijaabnayn war wax badan ha u ogolaanina inay meelaha fisqiga aadaan war wax badan ha u ogolaalina waayo fidno tii ugu horaysay ee reer bani israa'iil ka dhacday dumarkay uga timid way isqaawiyeen sida kuwayna maanta isu qaawiyeen maxalla ayay samaysteen sida ay kuwayna maanta u sameeyeen aroosyay ka ciyaareen sida kuwaynay uga ciyaaraan buraanburo iyo waxaan qiimo badnayn bay diin ka dhigteen say kuwayna diin uga dhigteen in badan walaalayaal aad iyo aad u xakameeya naftiina in badan jalaabiibta islaamka qaata war aayad ilaahay oo magaalada maraysa noqda noqda yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo kursigan ku fadhisa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo bas raacaysa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo fasal gelaysa ka soo baxaysa yudniina calayhinna min jalaabiibihinna la guursanaayo oo aqalkeeda loo sii kaxaynaayo yudniina calayhinna min jalaabiibihinna oo suuqa ka adeeganaysa noqda walaalayaal in allaalla intaad ku dadaashaan xijaabka ilaahay danihiina ku dadaala saad isu qaawisaan baa naarta laydinku qaawinayaa saad diinta alla u nacdaan bay jannadu iniid nacaysaa saad cadaabka iyo saad xumaanta iyo fisqiga iyo qaawanaashaa u jeclaataan yoo ibliis iyo shaydaan idin jeclaanayaa haddii kale rasuulku intaa wuxuu ku daray waa iilan yihiin xaqana dadkay ka iilayaan warka warrama gabar ziina leh oo qurux leh oon jalbaab wadanin afka guduud marsatay dirac khafiifa ku socota ama surwaal iyo shaati wadata laamiga intay ku soo baxda raggusay noqonayaan walaalayaal soo ma arkin toddoba jeer inay gadaal idiin soo eegayaan soo ma arkin inay idin fiirinayaan waa maa'ilaad way iilan yihiin dadkiina xaqay ka iilayaan war sabab ha u noqonina ragga inay cadaab galaan war sabab u noqda raggu inay hanuunaan mar allaalla marka jilbaabkeeda iyo xijaabkeeda iyo hanaankeeda iyo taacada allay ku dadaalaysa la arko yay malaa'igtu ku farxdaa xasanaad loo qoraa rabbi jeclaadaa shaydaanku ka cararaa laakiin kuweena maanta shaydaan baa saaxiib la'ah war saaxiibnimada shaydaanka gooye xidhiirka ilaahay hagaajiya sidaa darteed ayuu rasuulku intaa ku daray waxaad mooddaa madaxooda ratiga geela ah ee baadiyaha daaqa kuruskiisa oo kale oo iilan wallaahi inay jannada alla galaan iska daaye xataa carafteeda heli maayaan buu dhahay sala allahu calayhi wasalam naag walboon jilbaaban inay janno alla gasha daaye xataa udugeeda heli mayso naagtaan xijaabanin hoyadkeedu waa jahannamo tii xijaabka qaadan weysa alla agtiisa caray ku leedahay tii xijaabka qaadan weysa waxaa dhuxulla looga dhigayaa cadaabka mid allaalla midda xijaabka qaadan weysa waxaa dacam looga dhigayaa bariic iyo zaquun iyo geedaha alla tilmaamay subxaana wa tacaala waxa la cabsiinayo ay adduunka ku cabaysay sharaab buu ahaa laakiin dumarka kale laakiin dumarka kale ee cadaabka la galay
ee ilaahay subxaanahu wa ta'aala xijaabkiisa inkiray oo diiday waxa ka yimaadee dheecaan ah kaasa sharab looga dhigaya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un rasuulka sallallahu alayhi wa sallam dumarka in badan ayuu la hadlay waxyaabaha uu faray ee uu amray waxaa ka mid ah in xaqa iyo wanaagga lagu dadaalo in diinta ilaahay dabnimo loo aamino in rabbi subxaana wa tacaala laga cabsado khayrka iyo wanaagga in aad iyo aad loogu socdo dumarku in allaalla intay xijaaban yihiin bay khayr iyo wanaagu dhow yihiin ilaahay intaa markuu sheegay ayuu yidhi yudniina calayhinna min jalaabiibihinna waxaad iska soo raaricisaan dharka jalaabiibta lagu magacaabo moodeelada maanta soo baxay iska ilaaliya waxaad arkaysaa dhar aan xijaab ahayn oo ay dumarku xijaab ka dhiganayaan way soconaysaa way xijaaban tahay haddana gollankeedaa bannaan way socotaa way xijaaban tahay horeedyadeedaa la arkaa way socotaa way xijaaban tahay barfuun baa ka soo carfaaya way socotaa way xijaaban tahay say sheeganayso haddana dharkii baa ku dhegan xaaladda noocaas ayaynan dhicin gabar walba oo ilaahay agtiisa khayr iyo wanaag ka rabtay daacada alle ku dadaal waad ujeedaa nebi moxamed inuu janno leeyahay geli mayso waad ujeedaa inuu leeyahay arki mayso uduga iyo carafka jannada tod shan boqol oo sano meel loo socdaa laga carfiyaa jannada intaasi waa qiimihiina iyo qaayihiina dumarkii maanta qaar baa ololaynaya waxay ku dadaalayaan oo ay u ololaynayaan waxay tahay xuquuqaadkeennii hana la siiyo war haddii ilaahay islaamkaa dhigoodan dibi caabudaynin war haddii laa ilaaha ila allah oraahdaadu ay tahay war haddii moxamedun rasuulullah aadan ka tegaynin mar kastoo xayi cala salaad aad maqashaad salliga ku istaagayso war mar allaalla markaad soo baxayso haddaad jalbaab iyo xijaab ku soo baxayso haddii guriga lagugu asturay odaygaagii la amray inuu bannaanka ka soo kasbo meel allaalla meeshuu geli karo xalaala uu galo qashinka la qaadaayo hadduu kaa qaado bannaanka laguu geeyo waxaad u baahan tahay oo kale maxaa waaye war xuquuqaadka dumarkay raadinayaan maxay tahay ma in la qaawiyaa ma in xafiis la fadhiisiyaa ma in nin u soo galaa ma inay sarwaal qaadataa ma inay masarka iska dhigtay timaheeda bannaanka keentaa xuquuqaadkay raadinayaan waa intaa war xuquuqaadka alla idin siiyey ma ogtihiin mar hore in laydin aasi jiray war gabar walboo da'daa gabadhaa meesha fadhisaa gaarta waa xilliga ay gumaha iyo ciyaalku ay soo kacayaan inta god laydin qodaa laydinku duugi jiray ilaahay baa diiday subxaana wa tacaala waidaa bushira axaduhum bilunfaa dhalla wajhuhu muswaddan wahwa kadiim haddii gabar loo dhalo waa xumaanaayey wejigiisaa madoobaanaayey gabar loo dhalay waxaad mooddaa toddobaatan lacanadood inay wejiga ka saaran tahay dhalla wajhuhu muswaddan wahwa kadiim yatawaaraa min alqawm min suu'in maa bushira bihi bannaanka ma soo baxayo waayo gabar baa loo dhalay wax idinkaga dandarnaa ma jiray wax idinkaga foolxumaa ma jiray walaalayaal aabbihii ku dhalay hadduu ragga iska qariyo aabbihii ku dhalay hadduu iska qariyo dadka hadduusan akhayaarta soo ag fadhiisanaynin hadduusan dadka akhayaarta ag imaanaynin yatawaaraa waa dhuumanaya waa isqarinayaa xumaantii loogu bishaareeyey laba mid bay ahaan jirtay ayumsikahu cala hoon am yadusahu fi turaab inuu ciidda isaga duugo waxaan xunee dhashay inuu carada isaga aasa ayadoo nool intaa ka bacdi amase inuu iska haysto ihaano iyo dulli asagoon hadalkiisa la qaadanin labadaa mid ayay ahaan jirtay buu yidhi ilaah subxaana wa tacaala dullinidaa loo dhalay ayuu diidan yahay ayaduu rabaa inuu xabaalaha isaga aaso qaar baa la tilmaamaa intay u soo qubeeyeen ay dar u soo labiseen ay dahab u soo geliyeen godna ay u soo qodeenuu wadaa garkay ciidda ka tirtiraysaa oy leedahay aabbe aabbe asna wuxuu u wadaa inuu godka ku rida laa ilaaha ila allah dhaxaasaa alla idinka badbaadiya subxaana wa tacaala surwaalaad u qaylinaysaan oo waxaad u ololaynaysaan in xafiis laydin fadhiisiyo waxaad u ololaynaysaan in dharka laydinka dhigo waxaad u ololaynaysaan inaad baxdaan xaaladdu sidaa ma aha walaalayaal xayaatadan xayaataa ka dambaysa aabbe
aabe way tirtiraysaa caradii godka uu qodayay yaa gerka uga taala aabe aabe ayadoo lahu qabanayaa markaasuu ku tuurayaa markaasuu godkii ku ridayaa sayxadeedii qayladeedii oo hinteedaa la maqlaa laa ilaaha ila allah xaaladdaasaa ilaahay idinka soo koriyey subxaana wa tacaala وإذا الموؤودة سئلت تي حبالها الله حبالي أيا لسؤال يا بويري إلهي سبحانه وتعالى مركا لسؤال قبقي نلش اللي دوغي آوي كي دوغي واركي لغا قردرنا هدي محكمة الله ساري كي قردرنا كورما سيحا لدي سنقون إيسا انت غور غور داي جلبيب تتشوال عليا وحن آدو قديقيا قبا حجاب كموضي لذا وطا إلهي كعب سد سبحانه وتعالى وحجاب كي راسها وحجاب كي كذا وحجاب كي كذا وحل الله مجري حجاب وحجاب كألا سودجي سبحانه وتعالى حجاب وامدك كو أسترا حجاب وامدك أنكرك أقل لك أركن حجاب وامدك أنكو قد جنين حجاب وامدك قفيف أهين حجاب وامدك قرك قال لضع أكين حجاب وامدك عطر إبرفون لهين حجاب وامدك إلهي أو كتل ما مي أو يري ذلك أدنى أي عرفنا تاسا أقول لو إلا أقوان صدو إني قبر مسلمات أهباي إني قبر حرائر أو حر أهباي إني قبر إلهي جعلتهاي جلباب كان لغو أقوان صدا جلباب كان لغو يقانا جلباب كان لغو أقوان صدا أو لغو فهما ذلك أدنى أي عرفنا فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما إلهي وألا الدنب داف بضن أو محرس بضن محا لبضى الله دبا ديقي محا آيات لبضى الله قطمي وقطن آدي ضقيم بضن وكان الله غفورا الله وادن بداف بضن ناك الله الله ناك تان حجابن أو أنجر كذا قرين أو سروال أم الدرع قفيفة أم مرق يرى قرب كسارة بنانك كبعضا هدي توبة كنت ساعدان أنجوغنو أي دوار لها آدو درحوك بضن أو علص أو شروطا حجابك وطأي لبزتو إلهي وادن بداف بضن سبحانه وتعالى لديه ما يلبا تنصنا إيصدن صنا جلباب لأنسوق الجوكتي كا أقبل ما يحاشا الله إلهي ما أهن سبحانه وتعالى دنبقوا نعف وانا نودافيا وكان الله غفورا رحيما وألنا نحارس بلن قدبك أن حجاب قوضن أن كسود الدجين عذابك سبحانه وتعالى ودجيدا أيضا لقاوين يهي أيضا حمان لقجيرو أيضا دينتي إلهي لقتهي أيضا حق إيواناك أن لقسعنين يوصن هذا عقابك أن كسود الدجينين ورقجابك وقرح دينين ناق والباء سيء حجابتا نارت اللوغ حجابا قبر والبا سي حجابتا إلهي حمانتا أغا حجابا قبر والبا سي ربي أغا عبستا عذابك اللوغا إلاليا قبر والبا سي إلهي طاعدي سي دين تيسا أقاضتي جنة الله أهشا سبحانه وتعالى ذا درتيد بارقة إنبضا احتراما وناقنا أي أهيان قبلها جلبابا مد درع قفيف قوضتا كواها أن لغو سحن كرين صغشتي أدنو دأفكي ذا وعن لديه كرين سيدي وحديك سارا أوكالي بنانكا مركي كسو مريسا بلين يرضى قبل كمد ولا ليال وي دلميان وي عايان بقع بالك دبطورا قربة وفوريا حجاب قاذي بنانكا اللي سوال لغو قيمين يا صاد الله أقيمي صاد لغو قيمين يا صاد الله أقع عبستان لغا عبسان يا صاد الله أقع دو أقع دواتا خير كي وناك لغو قصور دوين يا حالة النوع سأد يد هلوغو دلالو ربنا الله قبق سبحانه وتعالى تعالى إلهي أصغر نوت الماما يحجاب كي قايه سا إيه قبرنا مسلمات داسد اللوغة باعي إني رق أجانبت أغا حجابته وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن وحاد كرنا هذا قبرها مؤمنات كأه إيه إيمان كلي إندهين الله سيده ذو الله وارحبن كي نطرن كإلالي كده سيء إلالي ينبضي إلى سبحانه وتعالى إندهين الله ويلابي دونان سببت وحيتاي هذا الله أمر الله برادينيان ويحفظن فروجهن كده فرجيال كينا إلالي سيء إلاليان ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها عورات كينا هموجنين وربنان كهصور ديجين إلا انت موقت ماهاني war inta muuqata maahane qola waxay tiri inta muuqata waxaa loo la jeedaa gabadhii jilbaabnayd oo xijaabnayd oo ayadoo dhan aan la arkayn ayaa fiicneyd in la sii qariyo haddana laakiin ma qarsoomaysa soo maaha sidaa ha ku socoto waa waxay dabayli timaaday kor u qaado waa wejiga iyo gacmaha qofba meel unbuu ku tuuraye xaaladda walaalayaal aad iyo aad ugu dadaala cawraadkiina ha muujinina
illa inta muqata maahane sida xayawaanka oo kale banaanka u maran maanta walaqad karramna bani aadam wa hamalnaahum fil barri wal bahr bani aadam waan karaameynay baharka iyo barrigan ku xambaarnay boo dhaa ilaahay waan arzuqnay tayibaat ki sheyaalka fiican ayaan wax kaga arzuqnay waxaan ka fadilnay wax badan oo waxa aan khalaqnay kamid ah war xayawaanka fiiriya walaalaya ayagoo cawraadkoodu fideeyay bay banaanka baxaan maxay dhaantaa gabadha gacanteeda banaanka soo dhigtay rida banaanka maraysa maxay dhaantaa midda sadrigeedii laabteeda furtay irida banaanka maraysa maxay dhaantaa midda lugaheeda iyo shanyaalkeeda iyo lugadheertooda dhammaan banaanka dhigay ridaa banaanka maraysa aaway karaamadii aaway sharaftii aaway qiimihii aaway wanaagii aaway sharaftii iyo ilaah subxaanahu watacaala u sameeyey intaasoo dhan dumarka maanta way dayaceen walaalayaal ha dayaceena wallaahi waa laydinkaga sheekaysanayaa in badan heblaayaan arkay heblaayaan saa yeelay heblaayay saa noqotay subxaanallah sidaa darteed dumarka bacdamuu ilaahay dhayman wax ka qaalisan ka dhigay waxay iska dhigeen qashin qubka wax yaala maanta waxay iska dhigeen qashin qubka wax yaala nixay diinta islaamka u tiri nin allaalla ninka raba inuu gabar guursado ha iska soo eego waa qarnaashay qarsoonaayeen waa faa'idadii qiimaha ilaahay siiyey laakiin maanta wuxuu leeyahay maxaan ka eegaa waaba aqaanaaye maxaa ka fiiriyaa waaba u jeedaaye war idinkaa is yeelay haddaad isqarisaan oo daacada alle ku dadaashaan alle darti aad u xijaabataan wax badan oo khayra idiin hagaagaaya wax badan oo sharana ilaahay wuu idinka badbaadinayaa subxaana watacaala bacdamay xaaladdu sidaa tahay walaalayaal ilaahay asagoo sii tilmaamahaya ayuu yidhi cawraadkiina ha muujinina ilaa maa dahara minhaa walyadribna bikhumuriinna khumurtu waa dharka waaweyn waa jalaabiibtii marooyinka culculus warkor ku soo tuura garbihiina ku daboola waxaad ku soo qarisaan jasadkiina oo dhan buu yidhi ilaah subxaana watacaala kor intaad ka keentaan hoos ha soo aado idinkoo dhan ha idin qariyo ha noqoto wax jasadkiinoo dhan kala gaarayo waasic idin ah walyadribna bikhumurihinna calaa jayuubihinna caaisha waxay tiri nicma nisaa nisaaul ansaar naagaha reer madiina wallaahi dumar bay ku badnaayeen markuu alla soo dejiyey walyadribna bikhumurihinna calaa jayuubihinna maryihii haysteen bay isku toltoleen maro weyn baa ka soo baxday maalintaa wixii ka dambeeyey hal gabar oo toodaa jasadkeeda lama arkin walaalayaal haltooda ah oo ayaga ka mid ah maalintay aayaddaa soo degtay qaaraa habeenkii dhaqda oo subaxii ku soo labista qaaraa habeenkii dhaqanaaya halkaabaa lagu soo aadayaa suuqa oo lagu aadayaa meeshay u baahayaanin iyo muxaadaraadka masaajidada wax kaloo u dambeeya malaha gacantooda lama arkin dumar baa soo xaadiraya salaadda subax nebiga way laabanahayeen ayagoo ku duuduuban muruuqi iyo go'ahooda aan la aqoonsanaynin mid ka mida sida xadiis tilmaamay armaajooyin baa idin buuxa sanduuqyaa idin buuxa iyo boorsooyin saa darteed bax fiiri ta ugu fiican ee ugu wanaagsanee ugu xijaab fiican yaa laga yaabaa qayb ka mida in laga arko aaway dharkaa ilaahay suu naguma cadaabaayo suuta rasuulku tilmaamay sallallahu calayhi wasallam nimcadii allay hugan yihiin shukrigana way ka qaawan yihiin inay amarka alla qaataan bay ka qaawan yihiin inay dharkaa boorsooyinka ugu jiray labistaan bay ka qaawan yihiin xaaladdu yaysan sidaa noqonin gabar walboo bannaanka u baxda shaytaan ayaa badeeca geysta gabar walboo bannaanka baxaysay khayrkii wanaagga ku dadaal weligaana ha bixin oo ha u tabarujin sida ay jaahiliga bannaanka u baxaan oo kale xaaladdaasuu ilaahay tilmaamay subxaana watacaala dumarkii saasay markaa ahaayeenoo rabbi amray inay jaqumurtooda isku duuduubaan oo ay jarbaha iyo madaxa iyo jasadka oo dhan markaa ay ku daboolaan ha u muujinina cawraadkiina ilaa ragga idin qaba maahane ama aabbayaalkii idin dhalay maahane ama ragga idin qaba aabbayaalkood maahane buuxulada iyo ragga idin qaba aabbayaalkood maahane wiilashii idinka aad dhasheen maahane ragga idin qaba wiilasha ay dhaleenay dumarka la soo dhaleen waayo maxramkaagii waaye asaga maahane walaalaha idinla dhashay maahane buu yidhi ilaah subxaana watacaala waa wiilasha walaalihiin ah wiilasha walaalihiin ah wiilasha ay dhaleen waa kuwaad eedooyinka u tihiin gabdhaha idinka idinla dhashay wiilashii ay dhaleen waa kuwa aad habaryaryaalka u tihiin xaaladdaasuu ilaah tilmaamaya subxaana watacaala ow bani akhawaatihin aw nisaa'ihinna gabdhaha aad muslimaadka isla tihiin maahane
intaa ka badan sharaftakaad raadinaysaan maxay tahay? Xataa kaafiradda khansiirka cunta ee khamrada cabta ee aan rabbi aqoon jasadkiina loo diidaya sida ilaahay idin qiimeeyey subxaana wa tacaala, gabar iimaan kula leh, gabar ammaano kula haysata, gabar xijaab kula wadata, gabar kugu ag sujuuda, gabar qur-aanka kugu aqrinaysa, gabar noocaas ah maahan, inta kale xataa iska ilaaliya, waayo qiimaad ka leedihiin alla agtiisa, sharaf ayaad ka leedihiin alla agtiisa. Alla agtiisa axkaamtan buu idinkugu soo dejinayaa. Xaaladaha waxay tilmaamayaan walaalayaal inaad aad iyo aad u dadaashaan allana ka cabsataan, aw nisaa'ihinna aw maa malakat aymaanuhunna aw ittaabiciin gayri ulu lirbati min alrijaal aw alطifli aladiina lam yadharuu calaa cawraati nisaa, ciyaal yar yar ah oo aan kala garanayn cawraadka dumarka ah. Intaa buu ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Weli waa la sii hagayaa. Markii xijaabkaagii la sheegay oo lagu xafiday oo lagu ilaaliyaa socodkaaga la kontaroolayaa, walaa yadribna biarjulihinna, lugihiina dhulka ha ku garaacina. Kaba aad mooda sidii damiir qoobkiisa markay soconaysa gabadha dhulka uu ku dhaco yay sitaan maanta. Sidaa darteed baa lagu shanqarinayaa nin walbo dabaqa saddexaadii afaraad saaran daaqaduu soo furi suu kuu eego, xaaladda ha samaynina, qaab fiican u socda walaalayaal, xarakaadka fooshaxun iska daaya, waxyaabo fara badan oo rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisuu ku inkara iska ilaaliya. Walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukfiina min ziinatihinna, si loo ogaado waxa idiin qarsoon oo ziinadiina ah. Watuubuu ila allaahi jamiican ayuha almu'minuun lacallakum tuflixuun. Liibaan xijaab buu ku jiraa, inaad liibaantaan dharkaa malaabistay ku jirtaa, inaad isxijaabtaan bay liibaantu ku jirtaa. Aad iyo aad ha loo dadaalo, rabbina ha laga baqo, khayrkii wanaaggana ha lagu socdo. Dumaroo dumar fiican noqda, war dumar noo wareega ha noqonina, war dumar dirac khafiifa noo qaata ha noo noqonina, durac dumar mtaqaanaa goonooyin iyo saakooyin noo labista ha noqonina. Ee dumar noo xijaaban oo noo asturan oo noo akhlaaq leh oo noo aadaab leh oo noo iimaan leh oo aan guryan iyo qaylo lahayn oo ciyaalkooda khayrkii wanaagga ku tarbiyeeya noqda, taasa alla subxaana wa tacaala idinku wanaajina. Khayr fara badanna alla idinku siin subxaana wa tacaala, sharaf iyo wanaagna aad ku gaaraysaan adduun iyo aakhiro. Bacdamay xaaladdu sidaa tahay, qof walba iyo gabar walbo adinka idinka mid ah ha ogaato xijaabku inuu waajib ku yahay. 9 sano ayaa ugu fiican baa la yidhaahdaa in lagu bilaabo gabadha, walow hadda ay jiraan gabdho ka sii yaryar 9 oo hooyadii jilbaaban tahay, muxaadara u soo socotaa, gacantay uga soo dhegan tahay teeda yar iyadoo jilbaaban. Waa wax aad iyo aad loogu farxo, waa wax ilaahay loogu mahadiyo subxaana wa tacaala. Dumarku isku mid ma aha, qaar baa aad iyo aad ugu nugul aayaadka alle, qaar baa aad iyo aad ugu dadaalaya aayaadka alle subxaana wa tacaala, aad qaar ayaa aad iyo aad u jecel. Muxuu rabbi yiri rasuulna yiri sallallahu calayhi wasallam, say u xafideen baa alla u xafidaya aayaadka iyo axaadiista nebiga, say khayrkii wanaagga ugu dadaaleen baa ilaahay danahooda ugu dadaalaya subxaana wa tacaala. Aad iyo aad u dadaala. Waduunka waa meel gaaban walaalayaal, haddaad maanta isqaabisa naartana lagugu qaawiyo, ilaahay subxaana wa tacaala ku noco, dhuxulaha naarta lagaaga dhiga mooygaagii guryaaga wax qiimo badan ma aha. Adduunku waa wax khafiif ah, adduunku waa wax yar, adduunku waa meel gaaban, adduunku meel buu ku eg yahay. Walaalayaalow, aad iyo aad u dadaala, ilaahay ka cabsada, khayrkii wanaagga ha ka dhinac marina, rasuulkiinana jeclaado amarkiisa fuliya sallallahu calayhi wasallam, rasuulkiina ha dhinac marina ee aad iyo aad u qadariya. War in badan buu idin qadariya qadariya, war in badan buu idin sharfee sharfa. Xijaabka waxaa hoos imaanaya xishoodka, haddaad xijaabintoodan xishood lahayn, nin kastaad gacanta la gelayso, ka hilibka gadana aan laga celin karin, ka yaayada gadana aad dhex taagan tahay, ka kalena aad gacanta la aadaysataa laftigeeda, xijaab ma aha. Xijaabka xushmad buu leeyahay walaalayaal, sharaf ayuu leeyahay walaalayaal, sharaftiisa u hagaajiya. Ha noqonina dad suuqa iskariim ku cuna, ha noqonina dad suuqa ku buuqa, ha noqonina dad suuqa waxay doonaan ku sameeya. Xaaladaha noocaas aad iyo aad isaga ilaaliya, waayo rabbi subxaana wa tacaala khayrka iyo wanaagga iyo xushmadda dumarka xijaabkaasuu ilaahay dhex dhigay subxaana wa tacaala. Gabadhii xijaabata allaagtiisa sadii wanaag ku leh, taan xijaabana nasaan tilmaanay dheecaanaareed waa cadaabkii, waa cabitaankeeda, zaquume iyo
geedka dariicna waa dacaankeeda, kor iyo hoos iyo dhinac walbana waa naar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay adduunka inuu wax yar yahay. Naxdaabka ee xijaabka rabbi idin amray oo aad qaadataan, haddii kulayl waayo iyo waxaa aad dhahdaanna naaru jahannama ashaddu xarra low kaanuu yafqahuun, kuwa wax fahmaya haddayin jahannamaa ka canuun badan, buu yidhi ilaahay subxaana wa tacaala. Wa kaana allahu ghafuuran raxiima, waxay tilmaamaysaa xijaabku inuu yahay raxmad, inuu yahay qabow, inuu yahay khayr, inuu yahay nimco, inuu yahay sharaf, inuu yahay wax aad iyo aad u qiimo badan. xaaladaha saasii markay u jiraan, waxaad u qololaysaan oo aad u dadaashaan ha noqoto sidii xijaabka loo qaadan lahaa ee dadaal ha u noqonina. yuusan noqonin inaad madaxowdaan, yuusan noqonin in wax kale lagu tilmaamo, ayuusan noqonin in dharkaa lagaa dhigo. wallaahi gabdhaha gaalada gobol ka mid ah ayaa waxaa laga soo tabinayaa low dhala xijaabi lahaa, qaar baa laga soo tabinaya low guryahana la fadhiisin lahaa, qaar baa laga soo tabinaya low raggeena ay bannaanka nooga soo shaqayn lahaayeen, qaar baa laga soo tabinaya oo laga soo warinaya low ilaahay subxaana wa tacaala sida gabdhaha muslimaadka ah khayrkan iyo wanaaggan uu u amray ayagana saasoo kale loo amri lahaa. laakiin aawayhe aaway kuweeni, xalaasaa loo hanqaltaagayaa marka dawaarka la aadaayo ee dharka lasoo tolanayo harqaalaha gabdhaha gaalada goonadu say u toshaan baa meesha u yaala. waxaad arkaysaa gabar fadhisa oo saa u baarbaaraysa, gabar u tolan oo gabdhaha nooca imtiqaana diinkan aysanin ah, habkay u tolatay, say u labisatay u labisanayaan, say u tolatay u tolanayaan, wiilasheena say tan u jaratay u jaranayaan. xaaladahaasoo dhan baa la samaynayaa bacdamay xaaladdu saa tahay. rabbi ha laga baqo, khayrkii wanaaggana ha lagu dadaalo. ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo karaamaynayaa, waana noo nimcaynayaa dumarkeena hadday noo wada xijaabtaan, xishoodkan ay ku dadaalaan, axsaxyaha iyo sariigtana ee sidii loogu talagalay ay ula yimaadaan, rabbina suu amray ay markaa ula socdaan. intaa wixii ka dambeeya ayuu rabbi yidhi, waqarna fii buyuutikunna, guryihiina iska fadhiya waa sida ugu qiimaha badan. hadday damacdo amase arrin timaado, waxaa loo baahday inay dan yeelato, waxaa loo baahday inay muxaadaro aado, inay suuq ka soo adeegato, wixii markaa la mid ah, markaasna bannaanka u soo bixina sida ay jaahiliga u soo baxaan oo kale, buu rabbi yidhi. salaada ooga, sakada hagaajiyo bixiya, rabbi ateeca, rasuul ateeca, ilaahay khayr iyo wanaag ayuu idin siinayaa subxaana wa tacaala. dardaarankeenu wuxuu noqonayaa xijaabkii jalaabiibta in aad iyo aad loogu dadaalo, rabbina laga baqo subxaana wa tacaala. gabdhaha muslimaadka ah waxaan rabbi uga baryayaa khayrkii wanaag inuu ilaahay waafajiyo, inuu ilaahay jeclaysiiyo xijaabka, xishoodka, tabarujka, inuu rabbi ka ilaaliyo safarka maxram la'aanta, inuu ilaahay ka celiyo subxaana wa tacaala, inay noqdaan gabdha khayrkii wanaagay ku dadaaleen, ilaahay subxaana wa tacaala la hortagaa, ka bacdina jannooyinkiisa qiimaha badan ilaahay kuu abaalmariyo subxaana wa tacaala. wax badan baan ilaahay ka baryaa, inta xanuunsan caafimaad taami inuu ilaahay siiyo, inta murugaysan inuu ilaahay murugta ka qaado subxaana wa tacaala, inta muraad leh muraadkooda oo khayr ah inuu ilaahay u sakhira subxaana wa tacaala. saan khayrkan iyo wanaaggan ugu kulannay ilaahay jannooyinkiisa firdowsa, naciima iyo meelaha la midka ah rabbi ha nagu kulmiyo. allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin.